في غمرة بهجتنا هنوا يلا اللي تحبون في حزتها الأعياد وش باقي غير الأعياد في غمرة بهجتنا هنوا يلا اللي تحبون في حزتها الأعياد وش باقي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي دخالي يقول إيه دمانتين من البودنية ذات كجوكتان ولاشين برير برواقض نسا كولان توعن أوناسن ما أنت محانو هيا ما أنت حكا لإذن مهايو كمبانيجي فور ايفر ليفين ايان وحان ربا سانك انا اذنك قلي قلي قليو قلينا ما اهان يعني حوغا سامتامس وحاجرو قوف مركي داوع سو قرتو وحي في عان حتى وحي او ملايين نيسا وحدورا انو يهي وفي عانتا انا وحب ستيت وفي عانتا انا دمارتي مركز في جنان اسمي ستيت وفي عانتا داوع كسو قارنا انو عشر كونو خدو لكن حبيبتي اما حبيبي never in your life ha isku qaldin meel lacag laga qaadanayo iyo meel wax iibsanaysid forever living with iibsanaysa to an grant to a free wixin wad iibsanaysa ma fahantay su'aal badan iga soo weydiiyay jirta laakiin maanta su'aasha ma rabo maanta waxaan rabaa hadii Allah subhanahu wa ta'ala ay qadaro in waxaan idin hayaa good news Allah maanta waa maxay good news ka okay and waxaan idin tusiyay in been معرفت اللي إيسوسي اللي إيسادري وحا إذن تسي إن بوكس اللي إيسادري إن وحا جرتو يعني إن اللي إيساوة عيو اللي إيساوة يرارو اللي إيقود أهاي إن أناجي هرتاكو جرنايو مضاح ساسارئة بكن بني جنما سينيني ما حادات كبانتو وشيكيسا ويل حد على كل حال هذلك يعني إذن كبادنين كن بني وحي إيقود أهاي إن بين بانكو صادرنا يس إن برادكتي بانكو صادرنا يس لعق بانكو صادرنا yes نيكم كو يسوي حيوغيري أنا وحان كميدة هاي forever living تيم كيسان كميدة هاي نكوو مضاحة دا لنا عاس جوكتو أرزونا oh welcome thank you نوحو دا هاي وحان كو صادرنا بيين ميها شاي of course عنده واب إذن صوو عاي إن أنا مرن لإقلي أو حان وحان معيهين أد إي شاكتين بيجيج كيني أنا أركي إذن كو قفتك بحنيسين حانا بوكسا إي صادرتين oo receipt ku jira oo aniga aanad dalban waa idin soo waay waxaan box ka muuyahay waxa ugu tirahdan waa giftigaaga qosol wuxuu yiri congratulations oo dhahay you the winner of this month marka saan dhahay okay maxaa dhacay waxa dhacu dhahay waxaan ku siinaynaa maada winner aad tahay bishii inta ka dhiman in iyo bishii dhalanayso 10 ugu horeeyso in 30 days gudahooda aad boqol qofood waa boqol 100 boqol qofood oo aad qortid oo 2cc isla markaa sameeyo discount baan siin doonaa 30 days gudaheeda ruuxi isqora oo tiim kaaga noqdaa oo haddana 2cc isla markaas iibsadaa waxaan siinaynaa discount yes yes waxaan raadinayay dadkaygii oo discount la ii siinay haddaad rabtid inaad ka mid noqotid boqolkaas qofood oo discount kale ii siiyay ha boqolkaas qofood oo discount kale ii siiyay oo kambaniga discount ay siinayo 2cc isla markaas iibsanayaan haddaata the number ka shaashada ku qoran waa whatsappkayga igala soo xiriir insha allah biidnallah yuu waqtigaagu ku siigin opportunitygu ku siigin tan ku xigtaa waxay tahay waxa la ugu dhahay hadii qolkaas qofood qofti kasoo dhaxbaxdo oo kasoo dhaxbaxdo oo maaragtay maxay ahayto ii sheeg qolkaas qofood qofti kasoo dhaxbaxdaa na waxaan siin doonaa hal laga dhahay abaal gud marka saan dhahay waa maxay kasoo dhaxbaxa waa la ii sheegay laakiin haddii inta ma sheegay markaad is qortaan oo aad soo yaacdaan oo boqolkiini is soo qortaan oo bishii ay dhamaataan ayaan qof walbaba fiirinaa laakiin qof walbana markay is qorayso oo is qorto oo is register gareyso aniga step aan u sheegaa si ay dabada uga kacdo ay boodboodo ay tiraahdo hello then waxa la isiyo kale point yal oo ah in website oo linkii hoose oo la ugu dhahay dadkaaga mag discount sinaysa yes hata discount aad u baahanta product kasta oo aan soo dhigo inaad aad iibsatid laakiin
iibsashaal kaliya maahane bariira madaxeeda discount aad ku heshid xabiibti linkiga taabo insha allah biidnillah oo maaragtay haddaa linkigaas xitaa uu kuu shaqay waayo facebook bagekayga tag oo maaragtay maxaa dhahay like garay follow garayna de maxaa sugaysaa ah ka faa'iideyso ka mid noqo boqolkaas qofood oo chaaniskaas fiican helo chaaniskoodina aan luus garaynin haddii allah subxaanah watacaala qadaro yes yes we won baby yes we won baby yes we won baby hadda maxaa sugaysaa once we won iya qaar kalo badan way iska imaan doonaane walaashan bar yar barwaaqadan dhahayso oh ukadibal intaana isma casalaame subscribe ku sameysa masu meesha calaamada oo subscribe-ka way kaa guduudan tahay bliis faraha fududa iska taataaba le lacag ma kuugu fadhida I know laagtana saar yacni ha ka bakhiilin oo waxay adiga cilmi kuugu fadhida ma jirto laakiin anaga dhiirigelin ayay noo tahay maxaa sugaysaa the family friendkaagana la sheergaray intaa jeceshahay oo dhan oo cadowga aadu ku ahaana la sheergaray cadowna dadka ha ku noqonine allahuma najina inaad tiraahdid shaydaanka la sheergaray waayo waxaa laga yaabaa adiga haddaadan awoodi karin oo aada rabin ama aad jaam aad tahay ama lacagtan aada u baahneen qof walaaloo baahan inuu u baahnaado lacagtee sheergare walaashan baryar baroqeeda dhahaysa intaan videogan video lamid ah aan ka gaarin qoslayo farxaddii iga badat farxaddii iga badatee waxaan rabaa inaan idinla qoslo de aniga boqolka qof lacag maalaysiinu maya laakiin farxadda maxaa keena maadaama adiga discount ugu siinayo oo madaxeyga discount ba aad ku helis aniga intaasaaba farxad ii ah farxaddii weyneed intaasaaba ii ah soo ma ahan we won baby we won boqolkaas mid qofood ka mid noqo yuuse ku seegan insha allah biidnillah waxaan idin leeyahay intaan dibda maka kulmeyno fi amaanillah allah macaku asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu allah fi samaaj koobka faqiirtinimada waa tuuraysaaye call me baby call me habibti call me habibi love you joogina lacag samaysid ma u baahanta adigoo gurigaaga joogo wax la yaqaano lacagtaada aysa kaaga dhumeynin oo marnaba aada ku khasaaraynin inaad aad kasbatid ma u baahan tahay kambani haddaad shilinkaaga aad gelisid oo midnaba aada ku khasaaraynin shilinkaagiio brarity ah aad helaysid inaad adiga mar walbaaba faa'iido aad heshid maahane aada khasaaraynin ma u baahan tahay de numberka shaashadda ku hoos yaalo soo qor oo isoo wac whatsappka haddii aan hurdaayo fariin ii dhaaf hadduu qadkayga biisi yahay fariin ii dhaaf haddaan isku waqti noqo weynana intaba fariin ii dhaaf adigaa ka haqabeli doontide oo haddaad u malaysid inaad khasaaraysid waxaan kuu sheegayaa kuuna balan qaadaya kambanigan inuusan ahayn kambaniyadii hore aad ugu soo qasaartay aad ugu soo jabtay waayo anaa ka miro dhaliyay adna inaad ka miro dhalinaysid ayaan يوم رتبن جتنا هنو يلا اللي تحبون في حزتها العياد وش باقي غير العياد في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون في حزتها العياد وش باقي غير العياد والعيد شرف